حبده لوقت أقوله فحتى قالوا قال لوقت أقوله وقعنا أقوله ما طلع كبر جري حتى معلم هذي نكل يراه أي عبسكيهين مساكين واي قفلي واي إلا بابا حق ماهن معلم هذي هلا دينه أسكره ودولب ده كصاح هذي أسكر كلا نودوغن أو مريضا نودوغن قفلي هذا هجيريان كحنا نركينا نكل ليه هاي معلم مهدي ليه هاي حنا قلق بتهضو إسلام نبضه وحكة جيران iskuul kooyiga xamar oo soddon kii sano ee uu dalku burbursanaa wax barayay jiilalka Soomaaliyeed ee kala dambeeyay ayaa 26kii Febraayo sanadkii 2022 subax jimca ah ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliyeed askartii booliska oo watay gaari buldooser ah ayaa markii ay gudaha u galeen iskuulka burburun ku bilaabay qayb ay jiifeen caruurta agoonta ee iskuulka wax lagu baro isla markaana lagu dhaxnaaneeyo kuwaas oo ay aabayaashood u badnaayeen askartii dawladda ee la dilay muqaalada iyo sawirada argagaxale ee ardayda agoonta oo xilligaasi qabsaday baraha bulshada ayaa kiciyay dareenka dadweynaha Soomaaliyeed waxayna dawladda xilligaasi jirtay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qasbanaatay inay soo faragelisay arintan ay gadaal ka riixayeen ganacsato dhulbood waday isla markaana adeegsanaysay awood dawladeed kan waa General Xijaar talihi booliska Soomaaliyeed ee xilligaasi oo nusaac ka dib soo gaaray iskuulka isla markaana la kulmaya caruurtii agoonta ahayd ee subaxaas iyagoo iska hurda lagu soo dheelmaday Rabiha u naxariistay General Farxaan Qoroole oo ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa isna soo gaaray iskuulka hooyga Xamar oo weerarkiisu uu xilligaasi noqday dhacdadii ugu hadalhaynta badnayd bacdama in arday la weeraro ay ahayd wax insaannimada ku xun General Xijaar ayaa shir uu iskuulka iyo ardayda dhexdooda ku qabtay ku sheegay inuu ka xun yahay qaladkii ka dhacay ciidankii uu xukumeeyay isagoo intaasi raaciyay in saraakiishii iyo askartii loo kireystay baabi'inta iskuulka lala xisaabtamay oo xilkana laga qaaday taliyihii qaybta wali uu cadde Bashir Durqan oo xilligaasi bixiyay awaamiirtii lagu soo weeraray iskuulka hooyga Xamar iskoolkan wuxuu ku fadhiyay sharci warqado qoraalo wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda tacliinta iyo wasiirada kala dambeeyay oo intaas oo sanadood wax ka soo baxayeen oo la ogaaway haddii noqoto in dawladdu la noqoto waxa jira nidaam la rabo in la soo maro aad iyo aad baan waxaan idinkaga muxuu ahaa raali gelinayaa dhacdadii xalay dhacday in wasaaradda tacliinta siyaasadeeda ayna ahayn siyaasadda dawladda ahayn ta prime ministerka ahayn tan booliska raan ahayn waxaan saraakiishii iyo hay'adihii ku shaqul lahaa gaar ahaan kuwii aniga aan qaabilsanay booliska ee hawsha fuliyeena talaabo sharciya laga qaadayo oo aad maqli doontaan ilaa beri subax hadii Ilaahay naftan ugu gaarsiiyo talaabo sharciya laga qaadayo laba sano iyo dheeraad kadib saaka oo qamisa 28-ka bishan September ayay ciidamada booliis ah oo uu amar soo siiyay macalin Mahdi sarkaalka ku magacaaban taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ay ku soo jarmaadeen iskuulka oo ay dhex hurdeen isla caruurtii agoonta ahayd ee horey godobta iyo gardarada loogu geystay iyadoo garaad la adeegsanayo ciidamadan ayaa isla dhaqankii burburinta iskuulka iyo barakicinta ardayda agoonta ku kacay iyadoo sidoo kale markan jirdil iyo xariga isku dareen maamulaha guud ee iskuulada hooyga Xamar Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Cabdiraxmaan dhigay waxay sidoo kale dhaawacyo jireed u geysteen ardayda qaar oo hurdada isku dhajisay saaka maadaama ay garan waayeen meel looga yimid macallimahadi oo si cad horay amar ugu bixiyay in dhalinyarada ku shaqeysta mootooyinka bajaajta dhaawacyo jireed loo geysto iyadoo la adeegsanayo xabadan nool-nool ayay mudooyinkii dambe ka cabanayeen dadka shacabka ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in dhulalkooda uu si bareer uga kicinayo iyadoo uu amar ka haysta meelo kale macallimahadi ninka la yiraahdo ayay cabashakayihiin masaakiin waayo gooflay waayo in la booba haq maahan waxaa u sheegaya muslimka Soomaaliyeed inuu nimankaas wax ka qabto madaxweynaha macallin mahdi hala dhinno askar oo dawladda ka soo xaday askar kala noo duugan oo mariida noo duugan gooflay hadaan hageeriyan ka xignaan dhulkayna xasan sheekh maxamuudan jecelahay dawladdan jecelahay axmed cali siyaad waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho waxa uu sheegayaa in wiilkiisa oo askari qaran ahaa in la dilo oo hadar ka hor amar ku bixiyay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir macallin mahdi oo sidoo kale u diiday in uu cadaalad u helo dilka wiilkiisa wallahi miyo aniga wiilkayga oo askari ayuu dilay in la amro oo amray macnaha dilo oo qolo
ما isaga amray markii wiilkaaga in la dilo saraakiisha ciidanka jiidda hore ee dagaalka ayay ku dhimanayaan iyagoo garab taagan madaxweynaha qaranka halka macalin mahdi taliyaha qaybta booliska ee gobolka banaadir uu ku mashquulsan yahay shacabka isla markaana uu ka dhigay mid uu barakiciyo iyo mid uu amar ku bixiyo dalkiisa maxamed soofaysane tv ga shabeelle muqdisho